السلام عليكم كلنتو وناكسن دتك حيسي مقالدنا ملكستو ودافا البيدة اتك جوكتان وحن هودي دين كلاي هاي مالين يهبين عاد بحليك الكوطة يبقو عن هذا وقو ناكسن هذا ما انتو حن إذا هيا فيديو قصر بغن وقو سابسن سؤالو انوي دين دونو شين قريو اه شخصي عانك اه يوتيوب كا ايو لمان سوشال ميديا هدو سؤال اسي ما اهان سؤال لايف انوي دين دونو شين قري بلسي وا سؤال انانيق وطو iyo jawaabo aan muqaaladiisa ka soo dhex baxsaday oo aan isku keenay waan filayaa in fiidiyogaasi aad ka heli doonto daawada qiimaha leh balse intaan muqaalkeena ama fiidiyogeena aan guda gelin waxaan sida caadadeed ka codsan lahaa in muqaalkani aad like ii dhaahdo sababtoo ah su'aalahayga iyo jawaabaha shiino qulay in aan isku keeno waqti badan ayay u qaadanaysaa sidaas awgeed fiidiyogan like ii dheh sidoo kale comment ka soo bixi saaxiibadaada la sii wadaag haddii halkan aad ku cusubtahayna oo kugu soo dhoweynayaa وحدان كان هاد كيلي دونتا مقالو كحيسا جليا فضلا سبسكرايب نودة هاني سكي لوبين كمبلالكا سياطو نقوطو داودا كوبات اي مقالة عن هاكان سو جليو كنا سو دوالا فيديو جيني مانتا وهاك داودا هاقيما على هو فيديو جيني عيانسي بودا جلي دونا ان شينو وكو سو دوين اي جانال كيغا محادلة دا اسحاب تكو داوان ايسا ورنا على شيدا كويا لوائد السلامي ومدى الصوماليات ودن ميلة جوكتوبة ان ويا شينو علي waxaan ka codsalahaa in aad hal hees noogu bilowdo muqaalkeena kadibna su'aalahayni ayaan sii gudagali doonaa bal maanta waxaan ka codsalahay in aad hees noogu bilowdo muqaalkeena isoo dhowow dhow dhow isoo dhowow isaad isaad ku hay ku hay isoo dhowow isoo muusa idiin madaxweyne ah yaa ciraa mucaaradini ah faysal baa idiin nool maxaan ku dhahay golaha guurtida golaha wakiilada somaliland ilaahay ha barakeeyo ictiraafka mareykan ilaahu uga soo su'aasha koowaad ee aan ku weydiinayo shiino culay waxa ay tahay magacaagu ma shiino culay baa mise waa shiino culay shiino culay su'aasha xigta aan shiino ku weydiin doono waxa ay tahay snapchat ma leedahay ama ma isticmaashaa maya snapchat ma leeyahay waxaan u yeelan waayey waxa la yiri meel ka maqlo ama ka muuqo ninbuu u shidan yahay marka meel aan dawaca ka ahay aadmi hadii shiino aan soo galno caqabadaha aad kala kulantay facebook-ga waagi aad ka cusbeed hal iyo laba nooga sheeg caqabadihii kaa qabsaday facebook-ga waayihii aad ku cusbeed waagi hore laba commenti ilaa saddex commenti oo tolkay u badan baa heli jiray shiinow waxaan u imaan doonaa kaftankii qabiilada hadda waxaan ku weydiin doonaa saddex su'aalood oo isla socda waxaan filayaa in aad iga sii doonto jawaab isla socoto saddexda su'aal aan ku weydiin doono waayahay aan bilaabo shiinow saddexda su'aal ee ku saabsan qabiilada oo qaab kaftan aan ku weydiin doono haddaba kow su'aasha koowaad ee saddexda su'aalood waxa ay tahay waxaad sheegtaa qabiilka aad ka hadalka badan tahay labo qabiil aad ka faan badan tahay iyo su'aasha kale ee ugu dambeysa ee saddexaad ee ah qabiil aad ka faan badan tahay anuga keliya habargidiraan ka hawl badanahay ma jirteen waa ka faan badanahay idoorna waa ka been badan su'aasha ugu dambeysa ee muuqaalkeena ayaan shiino qoray ku weydiin doonaa tusaale qof ayaa ku soo wacday waa tusaale ah qof ayaa ku soo wacday waxa ay kuu shiday heesta canab koosta ee qaado ee kaalay ila tumo maadaama aad tahay oday soomaaliyeed qofta ku soo wacday ee heestaasi kuu shiday maxaad ugu jawaabi lahayd anoo shiino culaya hadday gabadha oo yaro lahayd kaalay ila tumo jawaabta oo kooban aan sii lahaa waxay noqon lahayd waa ku tumayaa ugu dambeyntii muuqaalkeenana halkaas ayuu ku eg yahay shiino dadka muuqaalkan daawaday ee aan like iyo comment ka bixin maxaad ugu dambeyntii dadkaasi aad yeelahayd nacalaa shidaan ku yaalay hala sii sheer gareeyo janalka subscribe hala saaro like iyo commentigana hala soo badiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu way ahayd daawadayaasha qiimaha leh intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa fiidiyogeena maanta oo aan su'aalo qosol badan aan kula wadaagayay shiino qoreed oo ah shaqsi caanka ah social media tan intaan dib u kulmi doono muuqaal ama fiidiyo kan ka xiisa badan waxaan daawadaha qiimaha leh aan kaaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo fadlan fiidiyogana like inoo dheh saaxiibadaada la sii wadaag commenti ka soo bixi sidaas iyo ammaan allah